السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ميلاد joogtaan baa idin salaamaya dhamaantiin ilaahay idinku salaameeyo waa umma Khalid oo maanta joogta mashqalkeedii koofeerkeedii baa burkiyeerkeedii baa tiraahdaan burkiyeerkeedii joogta ilaahay meelan joognaba hayna ku nabadgeliyo maanta waa maalin khamiis oo bisha 30 tahay bishii koobaad alxamdulillah meel shaqo baan joogaayo meel waxa weeye marna la soo galaayo marna laga baxaayo saasaan meel go'an u fadhiinin oo aanan meel go'an wax ugu soo duubinin marka haddaan intaas ka gudbo walaalahayga dhamaantiin waa idin salaamaya meel aad joogtaanba Allah idinku salaameeyo Allah idin xafido waxaad gacanta ku haysaan maal iyo ciyaal iyo reer iyo guri iyo oday iyo gabdho iyo kulli ilaahay idin nabadgeliyo amaana Allah waa amaana rasuul ilaahay idankiisa haddaan inta uga soo gudbo Soomaaliyeey maanta waxaan ka hadlayaa nimanka Kenya ku shirsan madan Soomaali bay wadaan billaahi calaykum Soomaaliyeey intii codkayga maqashaa Soomaalida kale ha loo gudbiyo nimanka Kenya ku shirsan madanta Soomaali weyn bay wadaan masadan ayaga u qaasa baanu 30 sano ku baaba'sana aniga siday ra'yigayga ila tahay inkastoo dad iga ra'yi badan oo iga aqli badan oo ay adduunka ka buuxaan oo ay Soomaaliya malaayiin ku tahay nin cadawgayga la soo saftay ama cadawgayga dhex fadhiyo oo cadawgayga dhexdiisa iigu soo tashanaya maxay taa wanaaga uu makasta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed u hayaa maxay taa ninka Kenya oo badayada iyo biriga yagiiba nagu haysata gurigeeda ku soo shirahaya Soomaali weynay muxuu idin leeyahay inuu inoo qabanayo muxuu inoo yahay inuu ina tarahayo waa ka soo gudubna waqtigii Kenya iyo Ethiopia iyo aynu guriyaheeda aynugu maamuleysay oo inoogu talinaysay oo go'aanka iyaga intay bedeshay lahayd ma sidaanu ma fiicna sidaana idin fiicana Soomaaliyeey sameeyayna lahaayeen waa ka 30 sano yahay taa waa 30 sano wali mar ra'yi xumadii baan ku soconaa shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa anigu cid kale oo saaka la hadlayaa male waxaan la hadlayaa waa shacabka Soomaaliyeed oo ilmahooda iyo hooyooyinkood iyo adeeradood iyo qaraabadood meel maalin walba qaraxa bug lagu siinayo yaa weeye waxaan la hadlayaa lama hadlayaa anigu nin siyaasi lama hadlayo nin baarlamaan lama hadlayo nin dawlad haysta lama hadlayo mid meel gaala yahuud ku shirahaya la hadlayo midka Kenya ku shirahaya la hadlayo midka wadanka banaankiisa jooga waxaan la hadlayaa waa dadka shacabka Soomaaliya reer Soomaaliya la hadlayaa billaahi calaykum ninka Kenya ku shiraya ma khayrkeenu wadaa dadka nimanka taageera oo daba socda ma muslim baa mase waa gaalo ninka ku jira inuu maanta qof soo qarxiyo oo ka fakaraya maanta haday xamar noqoto danteenu kuma jirto ninka ku fakaraya oo raba inuu muslim ilaahay dhiigi daadiyo billaahi calaykum kaasuma muslim baa ku sheegi karnaa oo nin laa ilaaha illa allah muhammad rasuulullah dhaha miyaan ku sheegi karnaa ninka Kenya oo cadawga yaga oo ilmaha yagi baabiyay oo dadka yagi muxuu haysta dhulka yagi nagu haysta oo badayada nagu haysta oo nafta annaga alla nasiiyay subhanahu wa ta'ala nagu haysta ninka gurigiisa noogu soo shiraya billaahi calayk ninka ma wanaag buu noo wadaa Soomaali weynay maxay idin la tahay Soomaaliyeey ninka gurigiisa intuu ka cararay oo aan ka hadlayn dadkiisa baaba'aya hadduu ka hadlayana muxuu haysta dawlad hebel baasa ayay ku haya war ma dawlad baa dhimanaysa mise dadkeeni baa dhimanaya war ma wadankeeni ciideeni baa gubanaysa billaahi calayk Soomaaliyeey ra'yigiina inta ka barisaan shacabka Soomaaliya joogo nimanka Kenya ku shiraya dantiina miyay wadaan mise waxay wadaan dantooday wataan gaalay u adeegayaan iyo cadawgeena u adeegayaan cadow bay lugta inoo hayaan Soomaaliyeey haddaad dad aqli la tihiin oo aqoon la tihiin maantay miyi iyo magaalo YouTube ha noqoto Facebook ha noqoto social media laga hadlo dhan dadka Soomaaliya jooga dhaha ka hadlay nimanka Kenya jooga
nimanka Kenya Soomaaliya ugu shiraya khayr baan u wadnaa bay leeyihiin doorashada soo socotaan ka fakaraynaa dadkeena baaba'ayana wax ka fakaraya male iyo wax ka hadlaya midna male nimanka dantooda wato caloolo weynta oo meesha fadhiya oo Kenya iyo muxuu carab muxuu hayto u hiilinayo u socda oo dantooda wada oo ayaguna shilmaadka jeebka loogu shubaya ka fakaraya ka fakara Soomaaliya waxa meesha ku baabaya waa ciidiini waa dhulkiini waa badiini waa dadkiini ka fakara Soomaaliya haddaad dad islaam oo matal maxamed oo ilaahay garanaya aadtiin oo ka fakaraya maanta dhibtayna ku soo wajaan nimanka dadka ka fakarayo ka fakar waxa Kenya ku shiraya waa nimankii shalabada gatay waa nimankii biriga gatay ka fakara odaga ku dhawaaqay dawlad goboleedka oo jooga muxuu ahayto meesha la yiraahdo muxuu aha jooga muxuu ahayto hebel shaakir hadduu khayriya inaan sala wado muxuu ugu danayn waayay dadka muxuu ugu muxuu ahayto maanta Soomaali dagaal iyo xarbi iyo qoloqolo iyo meel kale istaag uma baahnin maanta muxuu ahayto haba mid meel been noogu sheego noogu shiro oo been noogu dhaarta maanta waxa way taawaag laga soo horjeeda hadday Soomaali aqli leedahay war qabiil waana soo dilooda qabiil waa ka gudubni war maanta ra'yiga iyaga islaanta ugu aqal xun baan ku magaalada adduunka ana maanta ugu aqal xun aniguna wax cadlaan maanta ana ka yeelay Sheekh Shaakir iyo kuwa Kenya ku shirahaya iyo mid kale oo noo dhaarto been xalaf yamiin noogu maro oo kitaabkuba ay u qabaan inuusan kitaabku waxba yeelay laakiin nin walba waa u kaydsan yahay uu yeelaya ilaahay idankiisa waa yeelaya Soomaaliyay meel waa aad joogtaanba ka fakara nimanka Kenya ku shirahaya ka fakara والله بان ku dhaartay inaysan dantiina wadin oo aysan ilmihiina u danaynayn برينا وحال لقرحني مدرسة ابتدائي قابل لقرحني المها يركا يولد عيد الثاني بلقرحني ولا لا يواكا سومالي إنيسان نبضهين نشاهي سبسليسان يا سومالي ساسو رباين وبابيو سومالي نمانك كيني جوغا دانو مهيان او مانتا كينياتيغي اورا كينياتيغان ادونكا افكا هبين كينا كوريون نمانتينا كوريون او بدا يدا يبرغا يغا رباينو ايبسدا نمانكا غورغيسا كوشريا سومالي كفكرا هداد رأيي ليدين وعقلي ليدين كفكرا نينكا لا يراهدو كان بوتلان هايستا iyo kan Jubbaland haystaaba ogaada inay labaduba Kenyaati yihiin anigu Puntland baan u dhashay aniga aan idin la hadlayo Puntland baan u dhashay wallahi buusan darin haduu Kenya maanta ku shiro saqayr noo haynin oo ninka muxuu hayto ninka la yiraahdo muxuu hayto Jubbaland aysan qayr noo haynin oo muxuu hayto kuwa hebelka Rashid la leeyahay iyo midka badgata oo xamar ka orday iyo kuwan kale oo awal tuugtaayo xamar fadhiyay iyo kulligood baan ku inaysan wax faa'iido noo hayn oo wax dana noo hayn ilma iyaga banaanka ku baabay caruurteedaba gaala qaadanaysa wax dana ay noo hayaan inaba bawle kaatay male hal laga soo hor istaago Soomaaliyay maanta hadaad ra'yi aqli leedin inta gacanta isqabsataan oo dhalinyaro meel walba ka istaagtaan nimankaasan ku kuwa Puntland joogana ku mudaharaada kuwa Jubbaland joogana ku mudaharaada kuwa xamar muxuu hayta dhibta ka wadana ku mudaharaada kuwa Sheekh Shaakirna ku mudaharaada haka yeelinina waxa la kala jarjaraya waa dhulkeeni waxa la baabinaya waa dhulkeeni waxa la baabinaya waa dadkeeni haka yeelinina maalin walba in xarab leeyna kula jiro sida lacag loo helo si muxuu hayta loo yiraahdo wadankii waa qarax baa ka socdo dhib baa ka socda wallahi baa nina dan ku haynin oo nina dan ku haynin Soomaaliya ka fakara midda waad maqlaysaan odagii muxuu hayta maanta intuu naag asagu leeshin waay iska furana ilmo inuu bireeyay gaartay waad maqlaysaan waad aragteen odagii islaantiisa leeshin waayana waa qasab may yeesho dhibtayda ku saburtu ilmaha u bireeyay ninka meesha ku bireeyay odayaasha maanta inoo shirshiraya waa kuwaas caruurtii bireynaya danta inoo hayaan maxayta naagtiisii reerkiisii bu dhaqan waayay markuu dhaqan waayay gabadhii islaameed ka carartayna wiilkiisii buu bireeyay waad aragtaa maxay taa danta inoo hayaan badeeni bay gateen oo dhulkeeni bay gateen oo caruurteeni bay hadda wada bireynayaan hadda caruurtii bay bireynayaan waa kii caruurta intuu ka soo waday meelahaas afarta caruura ku bireeyay wadanka ku bireeyay waxa way nimankan wada alkoolista wada bahash muxuu hayta cuna muxuu bahash ay xabashida iyo Kenyaatigu soo sumeeyeen qaadka cuno oo ay soo sumeeyeen gaaladaas waxa weeye oo wadankeeni lagu baabiinayo ka fakara dhalinyaro ka fakara
dhalinyaro ka fakara meelaad joogtaanba gabdhiya wiilalba ka fakara wax la baabiinaya waa dhulkiini wax la dayacay waa dalkeeni wax la dayacay waa nafteeni waa caruurteeni waa danteeni ka fakara Soomaaliyeey haddaad ra'yi leedihiin nimankan tuugta oo ina haysta ilaahay hayna ka soo qabtay xisbiya Allahu nimcal wakiil baan leeyahay xisbiya Allahu nimcal wakiil meelaad joogtaan boo idin salaamaya maalintan Soomaaliya wax yar oo dhiba ka arka ama qaraxeeda aan maqlaba dhiiga ay ugu arfacay wallahi dhiiga ay ugu arfacay laakiin waxaan leenahay xasbiya Allahu nimcal wakiil baan leenahay ilaahay wadaan ka magan galna sharkooda iyo sharka ay wataan iyo qolada ay dabada ku wataan ba ilaahay wadaan ka magan galna nin badayada inagu haysta oo ka fakarahaya maalin walba maalin noogu amaahanaya nimanka gurigiisa ku shiraay waxay dan Soomaaliya u hayaan male waxay dan u hayaan Soomaaliya male hooyooyinka banaanka caruurtii looga qaato oo ka ooyay iyo kuwa caruurtii laga bireeyay oo nin asagu shalay naagtiisa dhaqan waayay ku bireeyay may qasab igu yeesho aan dilo aan akisee ku haya Soomaaliya ka istaaga waxaan ku idin waxa la baabinaya waa dalkeeni iyo dadkeeni baan idin leeyahay waa dalkeeni iyo dadkeeni ka istaaga oo ka dagaalama oo ku mudaharaada oo meel walba u istaaga eraborada u istaagayaysa ka soo degin wadanka nimanka Kenya tagay oo ninkii badeena nagu haysto maalinba maalin noogu amaahanayay oo nu sidii bil dhalatay u sugaynay badayadii nimanka ku shiraya oo raba inay qalqalata meel walba ina ka galiyaan ha laga mudaharaado eraborada yay ka soo degin Soomaali qabiil baa dilay oo laftii ka galay ninkii caleen maalinta u qaada qalaas maalintaas waa ka seexanayaan magaalada nimanka lacagtay soo wadaan nin walba qaad bay ku qaadayaan wallahi nin mudaharaadaya ama nin walba gurigiisu galay laakiin wallahi gurigaagay kuugu imaanaysaa dhibta soo socota gurigaagay kuugu imaanay inay meel ka aadeen ilaahay idankiisa meel ka aadimeys nimanka qabiilka ku qaraabanayo dhibta soo socota gurigeena idinku imaanaysaa markaasna naagaha la idinka qaadaya iyo caruurta ogaada ilaahay khayraayna waafajiyo ilaahay idankiisa khayr allahna waafajiyo astaghfirullah kullu ala hal intii dambiya ilaahay iga cafiyo maanta anoo sooman baa qoladaas ku afur ilaahay iguma afuriyo kuwaas aan ku dambigooda Allah iguma afuriyo sharkoodana ilaahay idankiisa guryahooda iyo reerkooda baydadkooda nin walba gurigiisa iyo ilmihiisa bas buu la tagayaa inkastoo ilmuhu iyo caruurta aysan dambi lahayn haddana dhibta ay dadka masaakiinta ka galayaan ciilkooda iga hayo wallahi ciilkooda iga hayo 24 saac dhib maahana khayr ay soo wadaan male maalin walba khayr ay soo wadaan ma aragna dib ay soo wadaan iyo inay wadanka yagii cadaawo u loogaan maahna ma aragno cadaawo inta u loogayaan inta gaalay dabada ka wada inta nin anaga cadawga yaga lugta nagu dhagan bay kaaya ma rabaan wadanka inuu hagaago ma rabaan hooyooyinka ooyaya inay guryahoodii iyo dalkoodii ku soo noqdaan ma rabaan waxay ka talinayaan dib iyo dhibaato ka talinayaan iyo qabiil iyo been qabiilna khayr uma hayaan waa ay ku qaraabanayaan qabiilna khayr uma hayaan waa ku qaraabanayaan wallahi inaysa qabiilna khayr u haynina waa ku qaraabanayaan ayaga riyaalaad ku raadinaya ayaga shilimaad ku raadinaya xasbiya Allahu nimcal wakiil baan leena waa idin salaamaya Soomaali weyne igana raali ahaada wixii qadaf oo iga dhacay iga raali ahaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh